Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. All my dear students, my name is Mubarak Daqalan, teacher Mullah. Welcome to our lesson, special writing skills. Dear students, today I would like to start our first unit, which is about sentences. So welcome, let's get started. Laman arda daqaliga wa salamay wa anigo ha ma'alim Mubarak Daqalan ma'alimullah. Inshallah ta'ala ma taamun sabr wa nirayti skills kena unit kena kuwad ayyan qalan maanta waxaanu ka bilaabanaa hadda bas aan hore u soo sheegnay unitka kowaad waxa loo yaqaan sentences marka hadda waxaanu baran doonaa oo sababta aan u soo qaanno waa maxay sentences waa maxay qaybaha loo qaybiyo qaab ismeedkiisa sida loo dhiso waayo qofku soo u qoro paragraph ama composition waa inuu bartaa sentences ka qaybiyisa iyo sentences ka sida loo qoro arday hadaanu qofku sentences aanu galanay paragraph na ma qor karayo because waxa uu isku xiray principles of writing waxa jira sharciyada uu leeyahay quraanku waxa kamid qofku si fiican u yaqaan halay qaan maxay sentence structure aan loo soo semicolon spelling hadaba arday hadii casigana ku soo dhawaano sentence ku waa maxay horta sentence soo hada af Soomaali waxa lagu kumayna waa weer Soomaali waxa la yaa waa weer in luqada carabiga isma in arabic language waxa la yaqaan maxay jumla waxa la yaqaan jumla baa la yaqaan hadba sentence ka arday waxaan ku taariifinayaa inuu yahay koox eraya oo la isku geeyay kuwaas oo inay siiyaan macna buuxo dhameystiran waxaan ku ardayaa oo sentence ku ama a sentence is waxa way a group waa koox of words eraya that kuwaas oo express inoo sheega ama inoo qeexa a complete idea fikrad dhameystiran fikrada dhameystiran waxa noqon doota maxay sidee buugeena ku qoran waxa loo yaqaan statement warbixin buuxda statement waa macluumaad sidoo kale waxa noqon doota waxa loo yaqaan question su'aal baa noqon karta question sidoo kale waxa noqon doonta command amar command amar kaarde waxa raana sentence ku waa erey la isku geeyay kuwaas oo ina siinaya macna buuxa macna buuxa waxaan uga jeedaa waa macnaha ama waa hadalka aanu qof maxay kaasi dibooreen hee oo wasbe hadal qofki waxu sheegto waxaad u sheegtay waa noqdaa fikrad dhameystiran ama hadal dhameystiran buugaagta qaar waxay qori karaan complete idea complete sense erega sense simbol u xubul lemayoon maxay meaning waxaasna waa la qori karaa hadaan hay sentence waa group of words that has to express sheega complete idea fikrad dhameystiran complete sense complete meaning definition ku macna ma sameynayo laakiin waxa macna sameynayo qofku inuu sentence ka fahmo imika sentence ka sheega sentence waa maxay waa erey la isku geeyay kuwaas oo ina siinaya macna buuxa that's okay okay example isku waa kuwa ma tusaaleyaashu I slept anigu waan seexday I slept anigu waan seexday It's a complete meaning. It's a complete sentence. They are teaching English. Iyagu waxay dhigayaan English ta. And also this is a sentence because a complete idea. A good pen. Qalin fiican. Kaas mala sentence ma. A good pen. Qalin fiican. Complete idea na muusi. A macna uu sameeyay oo waa qalin fiican. Laakin macna buuxa muu sameeyay. Tusaale. qof ila suqoon ama aan kula hadlin ama aanu hadal hore in kasoo dhaxayn baa intuu ku soo istaagay oo agtaada istaagay ayuu muuxin ku rooni a good pen qalin fiican maxaad oranaysaa what do you mean a good pen tasaa qalin fiican maxaad ku jeedaa you have to ask the reason sababta weydi marka a good pen ma aha sentence because of macna uu sameeyay laakiin complete idea muu sameeyay ka noocana waxa loo yaqaan seen hore soo qaanay phrase way phrase ku xaa erey la isku geeyay kuwaas aan lahayn subject verb normal ah macna buuxa ma sameeyo hadis call what phrase is not sentence sababtan ugu diidana complete idea ma muusin halka waxaan ku baran definition of sentence aan ku soconno types of sentences sentences ee qaybaha loo qaybiyo arday sentences keenna marka aan qaybinano waxa loo eegayaa based on structure and based on meaning mar waxaan u eegnaa qaab dhismeedka sidoo sameeyay marna waxaan u eegnaa meaning macnaha uu sameeynaayo waxaan ku ardayaa oo sentence keenna marka la qaybinayo mar waxaan u eegnaa structure oo waxaan leeyahay based on structure erigaasna Soomaali hore ah based
on structure. waxaan u eegayaa qaabka uu sameeyay structure macnaheedu waa hay waa form. waa sidoo sameeyay. marna waxaan u eegayaa based on meaning. macnaha uu sameynayo ama based on functioning. shaqada uu qabanayo. waa qaabka function qoda. waxaan ku ardayow sentence-kan markaan qaybinay structure-ka markaan u eegayna afartaas loo qaybinayo. a simple sentence, a compound sentence, a compound sentence, a compound compound sentence. wari maxaan ku dhay sentence-kan marka loo eegay structure ardayow afartaas aan u qaybin doonaa. afartu waa maxay? a simple sentence, a compound sentence, a compound iyo compound compound. markaan u eegay waxa loo yaqaan meaning afartan aan u qaybinayaa iyadana. declarative sentence, interrogative sentence, imperative sentence iyo exclamatory sentence. waxaan halkaa ku dhimaad fahad maxaan ku dhay sentence baynu qaadanay waxaanu ku sheegay inuu yahay group of words that makes a complete idea. erayo isku tago macno buuxaan siiya soomaa yes haye types of sentence baa jira oo macnadu yahay sentence-kana qaybaha loo qaybiyaa. hadda marka la qaybinayo mar waxaanu ka eegaynaa structure qaabku u samaysan yahay marna waxaanu ka eegaynaa meaning macnaha uu sameynayo. marka loo eegay structure afar baa loo qaybiyaa. waa simple sentence, compound sentence, compound sentence iyo compound compound sentence. marka loo eegayna meaning-na afar baynu qaybinaa. waa declarative sentence, interrogative sentence, imperative sentence iyo exclamatory sentence. waa rajaynaya si fiican u fahanteen insha allah xiisada xiisadan ku xigtaa waxaanu ku bilaabi doonaa structure-ka meel kahiin. waxaana soo qaadan doonaa mid kastaa wuxuu yahay qaybaha loo qaybiyo kadib waxaan ku xigsiin doonaa insha allah declarative by structure-ka ayaan horeysinayaa. sababtan structure-ka horeysina waxaan doonayaa structure-ka inaad fahantaan si aad kana fahantaan insha allah xiisada xiisadan ku xigta la socda. aad iyo aad baan idin salaamayaa. waxaan kaloo idin ka codsanayaa inaad wax qorqortaan. the more you writing the more you are good. thank you. have a good